dowladda dalkaasi ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo ah inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo saameynta cudurka coronaviruska kadib markii tirada dadka u dhintay cudurkaasi ee UK gaadhay 20 qof. Dadka cudurkani u dhintay intooda badan ayaa ah dad da'doodu ka weyn tahay 60 jir. Tallaabadan ayaa dadkani da'da ay isku karantiilayaan ayaa ka dhigan in dadka lagu amriyo inay guryahooda ka soo bixin islamarkaasina ay jirin cid soo booqanaysa, balse albaabka loo soo dhigi doono sahay ku filan. Hainok ayaa ku gaabsaday inuu caddeeyo muddada ay tahay in dadka karantiilka ku sii jiri doonaan, wuxuuna sheegay in si faahfaahsan arrintan uga hadli doonaan marka la gaadho xilligeeda, balse waxa uu intaas raaciyey in sababta aan arrintaasi hadda loo dhaqangelin ay tahay in muddada loo baahan yahay ay tahay mid aad u dheer. Arrintan ayaa timi xilli saynisyahanada dalkaasi ay aad u dhaliilayaan qorshaha dowladda ee kula tacaalaysa cudurkan, waxaana qaar ka mid ah saynisyahanadani ay dhambaalo u direen wasiirada dalkaasi oo ugu baaqeen in laga qaado tallaabo xooggan oo lagula tacaalaya cudurka. Guud ahaan dalkaasi UK waxaa la xaqiijiyey in cudurkan uu ku dhacay 104 qof, halka 7,746 kale baaritaan lagu wado. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa lagu wadaa inuu ku baaqo shirkadaha dalkaasi inay ka qayb qaataan dadaallada qaran ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi lagu caawin lahaa sidii ay u heli lahayd qalabka lagula tacaalo cudurkani. Dhanka kale, xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa shacabka dalkaasi ku baaqay inaysan safrin dalka Spain, waa haddii buu yiri aysan jirin arrin muhiim ah. Mareykanka ayaa Britaniya Jamhuuriyadda Ireland ku soo daray wadamada reer Yurub ee uu xayiraadda dhanka socdaalka ahi ku soo rogay. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Caalamiga ee Star TV.